madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa tacsiyo tiiraayin leh u diray qoyska qaraabada iyo ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allaha uu naxariistay marxuum cabdi muriid deera ajaqis oo maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ahaa jilaa majaajiliiste iyo barnaamij soo saare qayb weynna ka soo qaatay nabadda iyo horumarka dalkeena, isaga oo ummadda soomaaliyeed u soo gudbin jiray sheekooyin nafeed ah iyo barnaamijyo maandhis iyo madadaalal ah oo ka tarjumaya jiheynta iyo wacyigelinta bulshada si looga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka nololeed ee bulshadeenna. inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo shacabka soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday allaha u naxariistay marxuum cabdi muriid deera ajaqis oo ahaa jilaa iyo majaajiliiste weyn oo soo saari jiray barnaamijyo lagu kobciyo wacyiga ummadda soomaaliyeed. madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa marxuumka loogu baryay in uu hoogiisa ka yeelo jannatul firdowsa samar iyo iimaan uu ka siiyo qoysaska iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay. zikriye cusmaan cabdizaki soomaali, warbaahinta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.